munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo qurbajoogta qabata hoggaanka Puntland laguna taageerayo in dadka ku nool gudaha dalka ay qabtaan hoggaanka Puntland ayaa maanta ka dhacday magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, aqoonyahan, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garoow. Munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay kamarqabka siyaasiga ku nool dalka iyo kan dibadda ka yimid. Siyaasi Daahir Ciiro oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday cidda lagu aamini karo hoggaanka waddanka inay tahay cidaan wadan baasaboor ajnabiya. Barnaamijka qurbajoogta ee ay ka sharqamiyeen oo ay soo dhigeen meesha khatarteeda ayuu leeyahay, waayo nin baasaboor dal kaleeto wata talada masiiriga ah ee dadkan dan yarta u badan oo meel kasta ka daalay, aniga kolley caqliyan maskaxdayda yar haddaan ka hadlo, aniga kolley inaan lagu aamini karin baan qabaa. Laakiin waa haddii idinka la idinka holo, waxaad ogtihiin ninkaa diyaasbaraha qurba joogta ah, waxaad ogtihiin inuu idinla wadaago caymis beeleedka, waxaad ogtihiin markuu dibadda ka yimaado gudaha soo galo nabadoonka iyo afarta qabqablo oo ag joogta inuu gacanta ku dhigo. Meeshii adiga waxaa lagaa weydiin lahaa in isaga oo aan dalkiiba wax xog ah ka haynin in wax laga weydiinayo waad ogtihiin oo shaki kuma jiro. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa roobku intuusan diin baa la iska moosaa daadka. Maanta taladii masiiriga ahayd ee sistamkan Puntland uu isku bedeli lahaa tan mandatekeedii 3 bilood oo wax dhiman baa ka haaray. Waad ogtihiin qurbajoogta ina ku habsatay masiibooyinkii iyo hagardoomooyinkii ay inoo ka tageen. Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaybo ka mid a ciidamada oo ah saraakiil, waxa ayna sheegeen in talada dalka wax laga weydiiyo dad ka yimi dibadda. Waxayna soo dhoweyn jirtay oo ina ku kala tartami jirtay oo ina kala horarsan jirtay duurjoog ama dabadjoog. Dadkeennii dalka u soo halgamay oo hanaan walboo ka dhacay iyo hawl walboo ka timaadaba u taagnaa xoradadiisi ku waayey, caqligiisi ku waayey, addimadiisi ku waayey ku curyaamay inaynan isu xilqaamin hadalkeegadaay hoggaankiisa dalka hoggaankiisa. Waxaynu tixgelin jiray oo aad u qadarin jiray hadba ninkii boorso sita oo la yiraahdo dibadaas kuyo weyn hebel inna lillaahi waa mutacalli isnacay, waa wadan isnacay, waa wiil haddii ilaah kuray, inagoo aan u dhabagelin waxa uu yahay qofkaas. Intii lacag la iska soo hormariyo, lacag la iska soo hormariyo oo magaalada lacag loo soo diro diyaarad, marka aeroboorka dad loogu sii diyaariyo, kadibna markii dadka la diyaariyo sacab loo garaaco dad garanaysa dibad ka yimid, waxa weeye marka maanta dalku wuxuu baahan yahay sidii horey halkaa looga sheegay dad badbaadiya buu baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa ismada Puntland in arrimaha maanta Puntland ay marayso ay meel adag ka istaagaan. Dadka reer Puntland ma ahan dad maanta wax loo yeerinayo, ma ahan dadka reer Puntland waa dad siyaasiina, waa dad sharaf leh, waa dad aqoon leh, waa dad aan cidna aysan wax ka hayn karin. Dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay in aysan weli arag qof madaxweyne ka noqda Puntland oo daljoog ah. Jaamacadaha dalka ka baxday ama localka si loo afka kale u taqaanin, runtii ilaa iyo intaan waxbaranaynay iyo ilaa intaan waxbarashada ku jirnay weli maan arag shaqsi Puntland ay heshay oo ah u dooratay madaxweynaha Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta dhalinyaradii iyo aqoonyahanadii iyo dadkii bulshadii ay tashteen, ay ku tashteen inay ka hadlaan, inay doorkooda qaataan
oo ay dhahaan anagu waxaan u baahanahay nin dalka iyo dadka waxna la og oo dalka waxna gala qaban kara ee markii aan doorano qof ka yimaanaya ee dalka dibadiisa ama wadamada Scandinavianka ama Americanka ama wadamada la yiraahdo aan doorano dalkeena waxba kama oga experience uma laha xaaladaha jira iyo qawaacidka jira waddanka warka ma hayo dhalinyarada soo graduate gareynaysa oo waxbarashada soo baraneysa ee tirkoodo ma hayo marka waxaad moodaa in dhalinyaradu ay u baahan tahay bulshada ay u baahan tahay ama dhalinyaradu ay u baahan tahay nin muwaadin ah munaasabadaha noocan oo kala ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Puntland waxaana lagu wadaa inay maalmaha foodayna ku soo haya ka dhacaan magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland jaamacadda Maxamuud Star TV Garoowe